السلام عليكم شيكري نمات وحكو صاف صنطهي كبر دشاي لبا قبضوت لبدا إذا قبضوت وحيد كبر داسي من أودا داشا ومر والبوش قيسة وحي نكو دادالي ترتي إني واح برشو في عن أي هلان كبديه يقنو حي أهايين مطانو نين كان كبردان قبا وحاوها نين آنش ألين هوشا مر والبنوحوها نين هرد حافظة وعنتد ماشي سوقو تمادو إن كان نمر والبوحة وجعلا إن أو راحستو قبادة نمر كي نولشي عرقتي مركي دنبه وحي فورتو قول كميدو ميشيدا ميلي داركو تشو داد كتار كوردن نواعي كتولين جرين وحي نايهيد قف آد يآد وضوخ وروح بغن داد كنا أي ولج إليهين داد كتار كنو حي كورن جرين هداند أدوغو تولادن اندقن نهي نلا دقنايدين دارق وروح بغن تولادن لغو محر نادين قبادة نلعق بغن أي كتب فائدي جرتي قبديها يغانا العاكتاس واي سين جيرتي سيداي واح براشادا وغودكتان قبدو واحي وحلا ديگان جيرين هبلو واحفي عانو آبهود هايستو انتا فراها بادلان واحي هايين داد هايستا لعاك آدو فرا بادل قبدها سيدا قبدها يري مطانا هاو كلاهانا واحي هايين كو عايو مروالبا دايدا مروالبا لعي ويزان جيرين مركي دنبا واعي صاحيبين واحي نسا ميستي ميل اي كو انتايان واي يغ حافظ ايا انتادا لوغو سوسمين جيري قبار كميدا قبديه تاجرين تايا وحي تري آباهي موقت هاي انو مغالا دا يغا دوني كيغي دلاشا دايدا قبادي مركو ري عايين داقال امي باحني نو ماشي واسغا كعراي قبادي فان كي واسيو دو حي تري آبا حي تاطوبك مغالا دو يغا دونيا قبادي باكو تري محابد مغالا دا كفاليسا ان طوبك لغاقا دونو سو تهو يدي سميسو مد هو يدي كتلتت قبادي باكو تري مي آبا يغور مغالا دا يان كاغا دونيا waye imiko hangaleya sanad usub markaasay gabadhii kacday ku tiri hooyada u sheego midabka dirabtid iyo designka yada ayaa ku tali doonta way hooyay way garanaysa sida wax loo talo gabadhii waxay ku tiri marabo maqasaba anigu meeshaar u aabahay guuri ka talo ayaan ka soo tolanaya gabadhii kale ayaa gaar u la baxday waxay ku tiri na labada naagood waxaaba raadinay wax aan ku caaye ma hooyadu ayaa dhartasha markaasay ku tiri oo maanad ogeyntii kala waayay tashay markaasay ku tiri gabadhi ayaa ku tiri maanad nagu casuumeyna dalashadaada waayo wariyahan oo dhanba keegmaan cunin gabadhi baa ku tiri leenkuma casuumeyo waxaan leenku casuumeyaa aan hadii aad keenaysin hadiyado markaasay ku tiri maaman casuumna mise waan iska digina waayo dadkan umaba eekaba dad bixinayo hadiyado adiguna isku waali gabadhi baa ku tiri maya maya marabno inay dad fara badan ka soo qayb galaan waanad maahsantahay gabadhii laakiin keega ay doonaysay waxay ku tiri ka waran hadan hooyo ku yiraahdo u samee toob on dirhadu toolana ku keenan hadiyad kaaga dhigo gabadhii waa ku qosleen waxay ku yiraahdeen hooyada waxanay gacanta ku laqlaaqaso anagu ma rabno ee meelaha kale ayaan ka soo sameysanayna adiguna waliga keeg ma dhindhaminaysid laashid baa ku tiri adiga iimaaliyada ku hayso waa maxay nayna mari meeshan iskaga baxnay maantoodan ayaa lagu leeyahay ma imanaysid gabadhii markii dambe walaashid banaanka ayay u saartay laakiin sidii naagihii kale ma ay tagin dibbayna ugu soo noqotay gudhiyo meeshii ka qosqos leeybayna u timiday markii dambe labadoodaba madaxa intay dirbaxa kaga goysay ayaa ay ku tiri adan ma lihidin yaduna sidayna walaal dagaaltamin markiiba waa ay soo baxsatay oo walaashid ayaa u timiday sidayna gabdhahan isugu tagin badi gabdhoodna gabadhii kale ay ka dabacaytameen wayna aayeen gabadhii markii dambe walaasheed u tagtay waxay ku tiri labadii gabdhood waan la soo dagaaltamay anigaana dirbaxa kaga horeeyay iyaguna waxba imey soo gaarsiin markaasay gabadhii kale ku tiri oo bari toola maxaa sameeyneena maxaad faraha walaal gashay dadkoo dhan waad garanaysaa inay sidaan u galaane markaasay ku tiri waxaan doonayay in aan ka argoostay imika orod boorsayaashay noo soo qaada meeshan ka baxsanay sidii bayna kaga baxsadeen oo xiisadii dambe ma ay gelin nusaacii bayna ka tageen meesha hooyadood markay u tageen waa u sheegeen waxay ku yiraahdeen hooyo gabdhahaasan la soo dagaaltamnay gabdhahaasina dadka ma daayaan bayna naga arjaran doonaan hooyadood ayaa ku tiri idinku waad qaldan tihiin gabadhanna adigu waad qaldan tahay waxaa soo bariyay maxaa ku geliyay markaasay ku tiri hooyo sidaad rabtid ba noocay laakiin gabdhaha naga sasab bari toole oo noora iskuulka aroortii markii gaadhay iskuulkii dadkii oo dhan waa ay wada imaadeen laakiin labadan gabdhood ma ay tegin
oo hooyadood ay sugeen ardaydana way ka soo yara dambeeyeen sidii hooyadood u soo raacdo markay ardaydi wada gashay ay hooyadood soo raacday iskuulkiina way imaadeen maamuladii ayay u tagto waxay ku tiri gabdhahaas ayaan rabaa inaan la hadlay ii soo saar maamuladiina waxay ku tiri waayahay isugu telefoonkii macalimada ayaa qabsatay waxayna ku tiri macalimadii labada gabdhood ii soo saar waalid ayaa rabe labadii gabdhood waa la soo saaray islaantiina waa ay la hadashay waxayna ku tiri heshiiya walaalo ayaa tiidiina gabdhihii waxay ku yidhaahdeen waxaas waxbaa u qaadan shalay bayna ahayd maantaana la joogaa gabdhuhuna waa walaalahay sidii bayna labadii gabdhood moodayeen inay gabdhahan ku deynayaan laakiin iyagoo sii jeeda ay labadii gabdhood mid walba waxay ku dhufan kartay ay tii kale ku dhufatay labadii gabdhoodna madaxa ayay fureen labadii gabdhood ee kale wayna iskaga tageen gabdhihii arrintii markii dambe waxay gaadhay maamulkii maamulkiina dhiig joojin ayuu ku soo sameeyey xaafadiina wuu u soo diray markaasay ku yidhaahdeen hooye maanaynu ku sheegin inay gabdhahaasi yihiin dad xun dabaqaad fara badanna waa ay dareemayeen hooyadoodna kiniin fara badan ayay mar walba siinaysay siday dabaqaad ugaga yaraato boqorad ka mid a boqoradaha ayaa waxay maraysay dusha sare wayna aragtay gurigoogii bayna ku soo daadegtay gabdhihiina waa ay la hadashay markii hadli waayeen markii dambe waxay go'aansatay inay qaado oy geyso meesha iyadu ku nooshahay xanuunkan ka soo gaaray madaxa iyo joogtanna aad ayay u darneen labadii gabdhoodna meesha waa ay ka saartay oo waxay geysay meesheedii gabdhihii markay arkay meeshanay taagan yihiin waa ay yaabeen waxay siraadeen talow ma aan dhibanay halkan maxayna keenay gabadhii waxay ku tiri kale ila walaala ahayd anigu garan maayo sidii unbay maskaxdii xanuunaysaa gabdhihii ay waxay ka jireen markii dambe boqoraddii ayay la hadleen ay ku yidhaahdeen halkanan joognaa waa halkee maxaanad adigoo naga rabtaa boqoraddii waxay ugu jawaabtay labadan kala doorta mid ka midana madaxii waa ay ka furtay oo madaxeegii waa u caafimaaday waa ay dooratay waxayna ka dhaxashay guri ay tagtay lacag aad u fara badan iyo guri qurux badan lacagtiina waa ay soo qaadatay gabadhiina lacagtii way soo qaadatay walaasheedna iyadana madaxii waa la caafimaadiyey dibna labadoodiiba waa loo celiyey hooyadoodna lacagtii faraha badnayd waa ay siiyeen hooyadoodna wax walbay u baahnayd waa ay u samaysay gabadhii shalay madaxa wax kaga dhufatay ayaa waxay ku tiri aaway madaxiina xanuunayay aaway namarkii halkee ayuu maray ayay ku tiri gabadh ka mida ayaa ku tiri sidaada anigu dhirbaaxadu ilkahaygagama daataan aniguna waxba igama qaadin waxaad igu samaysay shalay toole maalin kalena waan kaa jaran doonaa gabadhihii kalena waa ay ku qosqosleen iyaduna waxay diidaneyd inay dhirbaaxadii la xanuunsatay iyaguna ayna waxba la xanuunsan sheekadeeniina intaa ayay ku dhammaatay.